السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبرنامج كيجي عاوة إيو سمسات هدي ربك أود دبادان إنو أغلادان عاوة وحان وغهد لدونا أرمها خسية إسكهور إمادية دبريهان جرا إكا إمانا يا غوبالادا إيو قابكا مامول وسمينتا وحان برنامج كنغالا قيب قادن دونا ومرتين نوغوا حل ديبان داهر أمين جيسو oo ah gudoomiye ku xigeenka arrimaha gudaha amniga qaranka maamulka sameynta gobolada iyo amniga qaranka ee Soomaaliya xildhibaano markoo ugu horeeyso waxaan kugu soo dhaweynayaa TV-ga balse markoo hore waxaan rabaa gudigiinaan hawshiinu maxay tahay bismillaah alxamdulillaah salaatu salaam ala rasuul waxaan salaamayaa dhammaan baahda TV-ga sidaad la socotaanba baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay guddiyo guddi walba oo shaqo gaar ah oo asaga u gaar ah oo kasoo tala bixiyo iyo wasaarado oo la xisaabtamo marka guddiga arrimaha gudaha iyo maamulada gobolada iyo amniga qaranka shaqadiisu waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha ayuu kula xisaabtamaa shaqada ay haysa wuxuu tala ka siiyaa baarlamaanka wuxuu si dhab ah u qorgaa cabashada shacabka Soomaaliyeed ee gobolada meesha maamulada sameynayana si gaar ah ayuu diiradda u saaraa ee arrimaha amnigana waxa weeyaan hadba sida ay maalinba heerka uu joogo ayuu warbixin ka siiyaa baarlamaanka Soomaaliya guud ahaan marka waa guddiye ay leeyihiin guddiye gaar ah baarlamaanka leeyahay waay waa gartay adigu maadaama aad tahay gudoomiye ku xigeenka guddigaas baryahan dambana ay jireen waxyaabo badan oo la isku diidan yahay oo ka mid tahay gobolada Jubbooyinka haddana ay soo baxday gobolka Hiiraan oo shalay iyo maanta labaduba dadku ay hadlayeen horeyna ay ahayd meelo dawladdu ay u sameysay maamulo taa iyada ka gudi ahaan xagee ka taagantihiin idinku aad baad u mahadsantahay waa su'aal jiddan ah waxaan runtii aan ku qirayaa waxa hadda la sameeyay ee laga soo qaylinayo iyo waxa Jubbooyinka ka socda intaba waa wax iska xasaradii caadiga ah ee sida waad ogtihiin waddankeena 2022 sano ayaan dowlad la'aanayn wixii ilaa hadda waxa weeyaan shacabki Soomaaliyeed ayaa doonaya in ay power sharing iyo qabaa'ilaadka dhexdooda aad moodaa inay biisha ku yihiin oo ay weli ayna la qabsanin hanaanka ay yigsanayso xukuumadda iyo dowladda federaalka iyo dhammaan hay'adaha dowladda meesha aan u jeedno ayaa ilaa iyo hadda si dhab ah ayuu shacabku ugu dharagsaneen taasna waxa weeyaan waxaa sabab u ah 22 sano ayaa mar uu hoggaamiyay kooxeed wax ayirsanayo iyo mar shacabka iyaga ay isdilayaan la hayo dhulka fowdo u ahay marka waa adag tahay 22 sano wax lagu soo dhex jiray ilaa waqti dhowin isla markiiba laga siito laga xoog siito marka la qabsigii dowladda iyo shacabka ayaa dabcan wili xaggeeda gaabis uu ka jiraa waxaa kale oo runtii muhiim ah xukuumadda ruuxeeda waa jiraan maamulku meel gaar ah oo la dhisay oo beelihii ay maaragtay ka wada dhex muuqan waayeen waxaa kale oo jira masalan wasaaradda aan la shaqeyno maamuladii ay dhistay sida gobolka Hiiraan oo kale hadda qaylada ka yareyso waxaan doonayaa maamulada markii ku meel gaar loo dhisay oo hadda ay shaqeynayaan muddo labo bilood ku dhow ay shaqeynayaan ay xubno kala gadaal laga magacaabay marka waxaas ayaa dadkii beerihii
wax sugaya ilaa wax baad heli doontaan. Waxaad moodaa in tuhun uu kala soo galay, insha allah waana xalisnaysa arrimaha Kismaayo. Kismaayo hadda arrinteeda waa la socotiin. Kismaayo waxaan rabay xildhibaane dowladdii hore ee kumeel gaarka ahaa adoo raalli ah, waxaan rabay, waxaan filayaa inaad ka mid ahayd mar xildhibaane Kismaayo tegey oo waa sax adeer, waa kuu soo wadaa. Marka tegitaankiinaas midinkaa iska tegey mase dad la diray baad ahaydeen, maxaad si ku soo aragteen? May hadda fiiri, ma idinkaa iska tegey mase waa su-aal kale oo gaar ah. Waxa weeyaan annagu waxaan nahay hay-ad baarlamaaniya oo ka madax bannaan xukuumadda. Waxaad la socotiin inuu ra-iisul wasaarihii tegey, ra-iisul wasaaraha marka uu tegey waa isoo fahmi waayeen. Annaga markaas xildhibaan ahaan dadkii deegaanka soo jeeday oo weliba anigoo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga arrimaha gudaha iyo maamulada gobollada ahaa aan ku jira ayaan aadnay si dadkii isfahmuwaagii kala soo dhexgalay xukuumadda qaybta fulinta ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii tegey inaan soo xalino oo ballan dadkii shacabka ah aan soo dejino oo ayna xasaradda ay noqon mid un dhiilo colaadeed xambaarsan ayna u noqon ayaan u tagnay. Waxaa muhiim ah marka arrimaha jubbooyinka waa ka duwan yihiin sida hadda Iiraan oo kale. Arrimaha jubbooyinka waxaad ogtihiin saddexdii sano iyo barkii ugu dambeeyey amba iraahdo xilligii dowladda ku meel gaarka hadda afar sano ku dhawaad waxaa haysta Shabaab meesha haysta meel dagaal ay ka socotaa ayee waxaa jiray kooxa soo dagaalamayaa jiray, waxaa jiray qolooyinkii Al-Shabaabta ay haysteen oo meeshii loogu yimidaa jiray. Marka waxaasoo dhan waxaa jiray go-aan igaad ay gaadhay oo ahaa in dowladdii ku meel gaarka ay igaad ay isa gaareen oo inay igaad maamul samaynta gobolladan Al-Shabaab laga xoreeyay inay wax ku yeeshaan oo ay kasoo tala bixiyaan. Arrintii iideed waxay qaadatay muddo ilaa iyo saddex sano ku dhawaad ayay qaadatay, taasoo ay sabab u ahayd dib u xoreynkii magaaladaas la xoreynayay. Waxaa la xoreeyey magaalada Kismaayo jubbada hoose, jubbada hoose ayaa la xoreeyey, jubbada dhexe guri waa qaytaa. Toban kilomitr intaan na gaarin magaalada madaxa jubbada hoose waxaa jooga Al-Shabaab ay joogo. Marka arrintii meeshii ay hore ugu socon lahayd dadku waxay ku biisi garoobeen in maamul iyo dowlad goboleed iyo howlo xudxudus oo u baahan in dowladda ay midar garayso oo ay hogaamis loo baahnaa ayaa lagu biisi noqday. Arrintaas isfahmuwaa ayaa dowladda iyo urur goboleedka markii hore tala bixinta dhiibay waxay la noqotay in gobolka hadii la qabtay magaalada madaxdiisa inay ku dhawaaqaan wixii maamulka marka la sameynayo. Hadda siyaasadda xukuumadda waxa weeye in maamulku meel gaar la sameeyo, maamulku meel gaarka marka la sameeyo muddo lix bilood gudahooda maamuladii ku meel gaarka oo sameysa inay isla hadlaan sida masalan gada ay la hadasho jubbada hoose, jubbada hoose ay la hadasho jubbada dhexe, jubbada dhexe ay la hadasho gado, kadibna meesha uu israbitaan dadka shacabka uu kasoo baxo, isla markaasna shirkii meeshaas lagu dhiso dowlad goboleed. Dowlad goboleedka waxaa kasoo horreeya sida dabta markii aan u hadalno in lala helo marka ugu horreysa maamulo wada hadlo oo ka wada hadlo hadda Shabaab ay haystaan iyo meel aanba ogoleen oo maamulkeeda ay meeyihiin. Waa aragteen gadoo kale markii laga hadlayo gobolkaas hadda ma doonayna in shaqsi magacaabo waxuu yiraahdaa waxaan ma doonayna oo inaan jubbooyinka idinka markaad tagteen meesha ka xildhibaan ahaan maxaad kusoo aragteen, waxaad kusoo aragteen iyo waxaad la kulanteen
maxay ahaayeen cidii meeshii joogtay mise aragteen ma la kulanteen haddaad la kulanteen maxaad istiraahdeen waan is aragnay maamulka kumeelgaarka ee markii magaalada la qabtay loo sameeyey ee Sheekh Axmed oo hoggaaminayay waan aragnay guddi ay magacaawdeen oo guddiga maamul u sameeyay nin macalin maxamed diiraa waan is aragnay cali madowba meesha jooga waan aragnay jeneraal darwiish waan arag dhammaan maamulkaas ragga hadda aan sheegay waa raggii nairobi shirka ku qabtay ee saxiixiyaalka la baxay marka raggaas oo dhan waan is aragnay wax baan la meel dhignay haddana hadda waxaad moodaa dowladdii iyo igaad inay isaameen oo maadaama ay jirto cabasho fara badan si dowladda ay waxaas soo xadlayso ay wax xalliso in igaad ay kusoo xawishay dhinaca xukuumadda ay kusoo xawishay taasna waxaan dhihi karaa waa success fuul waa wax loo baahan yahay dowladda waa federaal federaalna in la hirgeliyo dowladda waa gartay maadaama muhiima oo aan doonayna xildhibaana waxaa jirtay mar aad ra-iisul wasaaraha aad ku eedaysay adiga shaqsiyan ragga uu diray inuusan xaq u lahayn inuu asaga diro idinkoon asaga idinla tashan taa iyada a ka waran waa sax taas waan ka hadlay waa runta waxaad la socotiin baarlamaanka shan iyo toban guddi uu leeyahay guddi walbaba shaqo u taala oo gooni u leeyahay guddiga arrimaha dibadda waxay arrimaha dibadda ayay quseeyahay u kala lagala tashtaa daraasaad hadii la sameynayo ee baarlamaan ahaan dadkaas ayaa daraasaad soo sameeyey haddii arrimaha gudaha in lagala tashtaa beeraha iyo kheyraadka lagala tashtaa annagu waxaan toogeynaa ra-iisul wasaare oo shaqadayna anaga aan xaq ugu lahayn in si aan si in liigala inuu dad u magacaabo weliba wareegta oo lagu magacaabayo oo xukuumadda ay ku magacaabaysa shaqsi xildhibaana sax maaha waxaa xaqa in guddoomiyaha baarlamaanka uu yidhaahdo guddi hebel ou meesha kasoo dalab bixiya marka hadda ragga xaggi jooga anagoo runtii raalli kama hanayno saxna uma aragno ay soo qabtaan anagoo baarlamaan ahaan ma la dhahayo baarlamaankii bixiya lama leh waa gartay xildhibaan daahir waxaan u malaynayaa markii aad tagteen magaalada Kismaayo oo aad la kulanteen maamulkii kumeelgaarka ah oo meesha ka jiray iyo raggii kale oo hadda aad sheegtay markii aad soo noqotay waxaad sheegtay waraysi aad bixisay adiga in dadka aad meesha ugu tagtay ay ahaayeen dadkii deegaanka ama maamul ha noqdeen ama ciddii kale ee hawsha waday oo shirka qabanqaabadeeda waday waxa ay wadaanna inay sax yihiin hadda maxaa iska kaa bedelay anigu hadda wax iskaa bedelmaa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 ale waa soomaali qofka soomaaliga anigu maan taarikiisaan diigi karaa waxaan diigi karaa boosaasaan diigi karaa waxaan diigi karaa garowaa diigi karaa iirtaa diigi karaa qofka soomaaliga markaas uu ku nigan yahay xildhibaan daahir may maqashaa waxaan filayaa khadka ayaa ka go-ay hadday suurtahay waa ku laaban doonaa kaasi waxa uu ahaa xildhibaan daahir amiin jiisow oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka arrimaha gudaha iyo maamul samaynta gobollada amniga qaranka Soomaaliyeed waa guddiga u xil saaran ammaanka iyo maamul u samaynta dalka Soomaaliya ku-xigeenkiisa ayuu ahaa waxaana uu horay meelo badan uga hadlay arrimaha jubbooyinka haddana maalmahan wuxuu ahaa ninkii ugu hadalla cadcadaa uguna hadalla dheerdheeraa markii la yidhaahdo arrinta
كتاغن غوبل كهيران اساغا او سيغارا اساغا ايو رير هيران با اي او ايدين ايين وزيركا ارهماها قدها اي دولد فدرالكا اي كوميلغاركا اي سوماليا بل هدبا ارهماها او جيرو اوغوت ايا واحانو دوني انانو او ريسانو هلدبان داهر balse khadki ayaa hadda ka go'ay isagoo hadalkii inoo socdo haday suurtagal tahay waa ku noqon doona waxaan filayaa inaan wareysiga iyaga uu noqon doono hadii rabbiga awood badan uu ogolaado mid halka ka sii socda haddana waxaan rabnaa inaan wareysano gudoomiyaha gudoomiyaha isbahaysiga nabadda Soomaaliya gudoomiye Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ku sugan magaalada Muqdisho ana siyaasiyinta Soomaaliyeed sida aadka ah looga yaqaan gudaha dalka Soomaaliya marka hore gudoomiye waxaan rabay inaan ku weydiiyo xaqee horta arintii isbahaysiga nabadda Soomaaliyeed hadda xaqee maraysa arinteedi waa gartay gudoomiye waxaan rabay inaan ku weydiiyo maalmahan dambe waxaanu arkaynay adiga oo si gooni ah u eedeynaya madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya eedeymahaas oo inta badan ku aadan xagga nabadgelyada Muqdisho iyo waxa ka socda jubooyinka eedaasu maxaad uga eedeynaysaa madaxweynaha kan halkaasna wax yar safro annagu madaxweynana ma aadayno shaqana ma aadayno wuxuu doonaa inuu ahaayo ama shacab caadi ah ahaaday maamul xabada waxkaas jirta ama aan u aragno inay qofkaas shaqadii loo igmaday aanu qabantay inaan sheegno haddii uu qabtana aanu ku ammaanno ayay tahay runta marka sidaartisadu uga bedtay maha anugu madaxweynaha wax naga dhaxaya ma jiro waana sida laba gudoomiye xisbigan soo wada ahayn marka maaha qadiyadu xasan iyo cabdullaahi maaha laakiin sida wax loo maamulay waaye markaan nabadgelyadana haddee markaan ka hadlaynay waa dad iska cod oo dhaliisheeda hadda dad qasan maahan oo haddee waxaan ka hadlaynay waxay ahaaday in nabadgelyadii wadadka markay ay maartinimada ayagu qabsanayan masano hadda xilka hayaa la doonayo habeen baa lagu doortay magaalada Muqdisho abni bay ahayd oo waxaa suurageliyay abnigii markaa jiray dowladda asaga ka horreysay marka abnigii ay la wareegeen inay horumariyaan oo ay maaragta gaarsiiyeen isbedeladii ay ku tartamay sheegeen markay tartamayeen kooxdanada xukunka haysaa inay wadanka gaarsiin doonaan ayaanu isbedelkii waxaan ka haynaa in uun ay bedeleen madaxda meesha joogi jirtay laakiin wax kale oo hadda isoo kordhiyeen aana jiran inay kuraasti doonto yaraan ka ahayd fikrad abniga madaxweynaha gaar ahaan khuseeyay hay-adaha abniga oo dhan baan waxaan u aragnaa inaanay sidii loogu talagalay u shaqeynayn marka aad fiiriso nabadgelyadii oo isku soo aroortay magaalada Muqdisho in duurti bandow laga dhigo oo jidad kale wada faro oo basaskii dadweynuhu xataa aanay shaqeyn karin qarxyada ay joogtay iska yihiin qarxyo iyo dil iyo toogasho hadda maqdisho hore aan hore loo arag in dhurti loo wadanka inta la doono inta la haysto inta la baxsadeen mid ka mid ah ayaa qaban marka taasi waa wax fiicnay isoo ku qusub wadanka in dhurti la qabsado ayaa dowladda lagana dagaalamo waa gartay waxaan rabay inaan ku weydiiyo maadaama dhinacan musori dhinaca jubooyinka
haddii aad jubooyinka runtii amaha waxay iska noqotay iishu aada moodaba dowladdii soomaaliya oo dhame inay ku mashquushay kismaayo absolutely maba aha sax. Kismaayo waa meel hadda xorowday oo ka xorowday nimankii caanka midoobay surtay, laga taagay caankii buluugga ahaa, dad soomaaliyeed iyo ciidamo caawinaya oo iigad ama afrika union ah ay hayaan shaqaynaysa oo bikadeedi airborkeeda shaqaynayaan. Nimankii laga qeexayna ay 7 kilometer in ka yar u jiraan. Marka waxay ila tahay in ay ku wanaagsanayd dowladdu inay isku mashquuliso sidii looga saari lahaa nimanka meesha hore looga saaray. Awal baanbaad dowladda xamar fadhidaaho wax badan ka qaban karin amniga Kismaayo oo beytii Muqdishoba ku fashilan tahay. Laakiin waxaad moodaa inay awood aan loo baahnayn isku mashquuliso Kismaayo. Anigu ma lihi sida wax loo dhisay ama qolyaha meesha isku haya qola hadla saxabta ama qola hadla qaldan. Laakiin xoogga ay gelayeen yani dowladda dhexe Kismaayo wafdi u dir halkaa ka baxinta ka sameeya yani kooxo kale ku adag waxay la tahay inaanay mudnayn arrintaas ay ku filnayd. Marka waa gartay gudoomiye Cabdullaahi, may maqlaysaa gudoomiye? Halo, may maqlaysaa gudoomiye? Waa ka xumahay, mar kale ayuu khadkii uu ka go'ay gudoomiye Cabdullaahi. Farsamo yaqaanada haddii ay nagu celin karaan, waxaan jeclaan lahaa in ay nagu celiyaan. Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha isbahaysiga iyo nabadda Soomaaliyeed Cabdullaahi Sheekh Xasan, oo isaga oo magaalada Muqdisho jooga aanu wareysanaynay, isagoo baryahan dambe ka hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho, sida isaga uu sheegay uu noqday mid soo xirmay oo aan sii soconaynin oo istaagay, taasoo ah mid uu kolley og yahay maadaama uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, iyo aragtida uu ka qabo jubooyinka oo uu sheegay oo ah xoog badan oo aan loo baahnayn oo dowladdu ay gelisay iyadoo Muqdishoba wax ka qaban la Kismaayo iyo halkaa inay culayska intaa la eeg ay saarto, iyadoo loog yahay buu yiri in shabaab ay u jiraan in yar oo aan ka badnayn 7 kilometer oo keliya. Marka si kastaba ha ahaatee, annaga oo dib ugu laaban doono gudoomiye Cabdullaahi, balse waxa un arrinta aanu ka hadlayna ayay waxaad moodaa mid isi soo tarayso. Markii hore waxay ahayd gobollada jubooyinka, haddana waxaa ku soo darsantay Hiiraan, oo sida qof walba uu arkayay oo u muuqatay ay sheegeen in ay si aada ay uga xun yihiin qaabka loo maamulay, ayna rabaan iyagu inay maamushaan ciddii hawshooda ay u dhiiban lahaayeenna iyagu ay samaystaan, taasoo xataa ay gaareen oo yiraahdeen dowladdii ayaa waxaan kala noqonay kalsoonidii aan u haynay, xil dhibaanada reer Hiiraan ee baarlamaanka ku jirana ay ka codsadeen odayaashooda muddo 10 maalmood inay ku yimaadaan magaalada Baladweyne si arrimahaas ay uga wada hadlaan oo meel ay isula dhigaan. Khadka intii lagu soo celinayo gudoomiyaha ayaa waxaan rabaa barnaamijka in aan halka waa ka xumahay khadkii ayaa suroobi waaye ayay leeyihiin farsamo yaqaanadu. Haddana bal waxaan u wareegaynaa dhankaas iyo dadweynaha annaga oo ka xun in uu naga go'o gudoomiyaha annagoo sidii aan rabnay aanan u kala warbogan ama aan wareysigii aan rabnay aanan ka qaadan, balse haddii aan la yiraahdo marar kale ayaanu ku laaban doonaa gudoomiyaha isbahaysiga iyo nabadda Soomaaliya gudoomiye Cabdullaahi Sheekh Xasan, aad buu u mahadsan yahay. Haddana bal khadka waxaanu u furaynaa dadweynaha bal si ay uga dhiibtaan aragtidooda, taasoo aan jeclahay inay mar walba ay ilaaliyaan anshaxa, markastoo ay na soo wacayaana ay noqdaan kuwa TV-ga iska gaadiya, nagala socda taleefanka, haddii kale ayaga iyo aniga ismaqli mayno, TV-gu qofku hadduu isdhegaysto aniga isaga isma maqlayna. Marka saa darteed, qof kasta oo na soo wacaya waxaan ka codsanaynaa in ay TV-ga iska gaabiyaan, anshaxana uu ilaaliyo, aragtidiisana uu dhiibto sida ugu habboon uguna wanaagsan, iyadoo ay noqon doonaan wareysiyadan
kuwa aan marar kale hadii la yiraahdo ee aan idin soo celin doono ee gudoomiyaha isbahaysiga iyo nabadda Soomaaliyeed Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ka xunahay khadka inuu ka go'ay haddana farsamo yaqaanadu ay sheegeen in uu gali waayay ee haddana dadweynaha ayaan khadka taleefanka u fureyna ee sidii aan sheegay ayaanu dadkana ku codsanayna qodobada aanu ka hadlaynayna waxay ahayd markii hore annagoo wareysanay xil dhibaan daahir oo ka mid ah gudoomiye ku xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo maamul samaynta ammaanka qaranka Soomaaliyeed ee baarlamaanka ka mid ah ayuu ahaa oo ka hadlayay asagoo horeyna goobo badan uga hadlay arrimaha jubooyinka haddana ka hadlay arrimaha hiiraan ka taagan iyo eedeymo hore uu soo jeediyay ra'iisul wasaaraha sidoo hadda asaga uu sheegayayna uu lahaa xaq uma uu lahaa waxa xaqa iska leh annaga baarlamaanka asiiba guddiga iyaga in la soo mariyo ra'iisul wasaaruhu ma magacaabi karo nin baarlamaan ah oo meel aadaya uma uu diri karo taasuna waa hadalkii asaga uu yiri waxa aan idin soo gudbinayno haddii ay jirto cid khadka taleefanka ku jirto waxaan ka codsan lahaa farsamo yaqaanadu in ay soo gudbiyaan si ay barnaamijka uu noogu sii socdo inta ka hartay haddii dhowr qof ay jirto la soo gudbin karo taasoo aan ka codsan lahaa asalaamu calaykum xildhibaan amiir waa ka xumahay haddaa ay khadku uu naga kala go'ay waxaan rabay inaan ku weydiiyo markuu khadka naga go'ayay reer hiiraan cabashada hadda ay muujinayaan adigu ma uga garaabaysaa sharci ahaan markii la fiiriyo waad maasan tahay waan ugu garaabayaa sababtoo ah waxaad la socotiin maamulkii gobolka markii la magacaabay wasiirkii arrimaha gudaha ayaa geeyay gobolka ayay shaqaynayeen waxaa jirta markii kadib la magacaabay oo gobolkii taagin taasoo ka dhalisay buuq xibno laga gooyey xibnaha qaar waa issaaraayeen sida gudoomiyaha degmada aana duqo magaalada boosiga xukuumaddana waa sidaa oo hadda fiiri baydhabo kale joor dhulsumareed meelii ay maamulaba magacaabeen gudoomiyaha degmada aana duqo magaalada ayay ahayd labadaa xibnood way kala qaadeen ciday usoo saareed qaynay ka keentay ciddii kale reer kale waxay leeyihiin xibno kale ayaa marka xabeeyaal badan baa la magacaabay ay lahaayeen wax baad ka helaysaa dhinac kalaa loo waacay waxay ahayd haddii marba maamulka intaan lix bilood la ogyahay xibnaha yar ee markaa la magacaabay in loo daayo si uu buuqna u dhalo waayo hindisi sharciyadadii kumeelgaarka loogu bixi lahaa waa hindisi sharciyadadii shalay loo qeybiyey baarlamaanka gacantana annaga ku hayno oo hadda ayaan shaqadeeda ku wadnaa waxaan rabnaa maalmaha soo socod inaan geyno baarlamaanka baarlamaanka waa duruuf gareeyo kadib aan geyno loo diro madaxweynaha oo saxeeya kadibna shaqadaa sidaa si kumeelgaarka loogu baxo maamul loogu dhiso arrintaas arrin aan ku gubin jirnay ahayd marka buuqa waxaan isleeyahay magacaabidii dambe ee xibnihii dambe la magacaabay ayuu ka dhashay laakiin muhiim waxaa dadka reer yiraan inay fahmaan inay isxakameeyaan waxaa waa wax lix bilood lix biloodna waxa weeyaan waa laga baxaa xildhibaan waxaan rabay sharciyadashala qeybiyo ku jira xildhibaan daahir waatan reer yiraan aan leeyahay inay waxaad moodaa ay ka badbadiyeen ilaa ay hadda xaqkii la rabay ayna gaadhsiina oo ay yidhaahdaan xukuumaddii kalsoonida kala noqon xukuumadda kalsoonida laga noqonaa dareemaha ka mida maaha xukuumaddagii maamul in lasku qabtaa sax maaha maamul la dhisay xildhibaane waxaan rabay inaan ku weydiiyo dowladdu sideedaba dastuurka ma u ogolaanayaa inay maamul u samayso maadaama waxa la isku hayo ay dastuur yihiin reer hiiraan markay hadlayeen dastuurkay ka hadleen waxay yidhahdeen annagaa xaq u leh inaan samaysano marka dowladdu inay lix bilood maamul u samayso gobollada iyo degmooyinka dastuurku ma uu ogol yahay
dowladda xilliga hadda lagu jira waad la socotiin maamulada wilayad oo kale maamul dowladdii hore ay samaysay oo shaqeyn waayo isqabqabsi badan ay ka dhex dhaceen ayaa ka dhisnaa kii asaga si looga baxo loona bedelo maamulka kumeelgaarka ka bixin kara. Xildhibaane, su-aasha aan ku weydiiyey xildhibaan daahir waxay lagu tashtay ayaa laga baxay, wax meesheena waataa, wixii aan ku tashanay ayay ka baxeen, waa waxa dadka ay ku cabanayaan. Sideedaba waxaan ku weydiinayaa ka sharci ahaan, maadaama adiga guddoomiye ku xigeenkii arrimaha gudaha maamul u samayntii amniga qaranka aad tahay, dastuurka qodobkiisa 49 bay dadku inta badan sheegaan. Qodobka 42 firqadiisa faana waa ogtahay qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya, waxaa la yiri waa inuu dastuurka akhriyaa si uu u ogaadaa waxa ku qoran. Marka qodobka 49 dadku waxay leeyihiin wuxuu noo ogol yahay inaan anagu maamulka iyaga anagu samaysano ee dowladdu inay noo samayso maaha. Ma jiraa qodob sheegaya dowladdu maamulo inay u samayso muddo 6 bilood gobollada? Asal waxaan doonayaa in wax yar aan ku faahfaahiyo. Qodobka 49 wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa nidaamka federaalka loo samaynayo ayuu ka hadlayaa. Qodobka 49 wuxuu ka hadlayaa in guddi la magacaabo guddiga xuduudaha, guddiga xuduudahaas la sharciyeeyo, abraaci sharciga uu maro, then xuduudihii uu soo kontroolo, xuduudihii markuu soo kontroolo oo nidaamkii federaalka ay talabixin uu kasoo bixiyo baarlamaanka uu kusoo celiyo sida ay ku samaysmaan dowr goboleedyada. Laakiin maamul goboleedyada xildhibaane guddigaas xildhibaan daahir xildhibaane guddiga wuxuu dhigayay dastuurka muddo 9 maalmood in lagu magacaabo. Maxaa loo magacaabi waayey? Waa sax, waa su-aal fiican, great. Waa arrin laga rabay xukuumadda. Waxyaabaha waad maqlaysaan beryahan in xanaan badan ay socotay baarlamaanka oo xanaanaya xukuumadda, in waxay ahayd sharciyadidan mar walba la soo hormariyo, in la magacaabo guddiga waa gaab isku yimid dhinaca xukuumadda ka yimid waaye, maaha mid baarlamaanka ka yimid. Idinka xildhibaane ahaan, haddii hadda Jubbaland halkaas ay taagan tahay, ugu dambeyntii Hiirana halkaas ay taagan tahay, idinku boosishinkiina ma wuxuu noqonayaa inaad daawataan oo keliya oo isku fiirsataan dowladdii iyo shicibkeedii oo iska soo horjeeda idinkoo ayaga wakiilo ka ah, mise hawshiinu waxa weeye inaad dhexgashaan oo dhexdhexaadin aad samaysaan dadkana isu soo dhaweysaan idinkoo dastuurka raacaya? arrintaas waa hadda Hiiraan waxaa la socotiin cabashadeeda shalay daraataay ahayd. Arrinta dibooyinka waan tagnay, waan kuu sheegay wax baan isku soo afgaranay xilligaas, aan wax isku soo afgaranayno, waxaan umaleynaa hal ogaan ayaa ka jira maanta, 6 iyo ilaa 7 madaxweyne ayaa ka jira. Marka waxyaabaha aan ka cararaynaa ay kamid aheyd, waxaan doonaynaa arrimahaas in si aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan daahir amiin oo ah guddoomiye ku xigeenka arrimaha gudaha maamul samaynta iyo amniga qaranka oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho khadka taleefanka noogu waramayay. Waana xildhibaankii markii hore khadka taleefanka uu ka go'ay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waqtiga fiican oo xildhibaanka uu na siiyey, bal hadda waxaan isku dayeynaa inaan ku noqono haday suurtagal tahay guddoomiyaha isbahaysiga nabadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xasan. Haddii ay suurtagal tahay farsama yaqaanada, waxaan dhihi lahaa bal mar kale ha la fiiriyo. Arrintan ayaa ah waxa weeye aad moodaa doorka baarlamaanku inay dad badan oo Soomaaliyeed ay leeyihiin baarlamaanku. Guddoomiye, aad iyo aad baan u mahadsan tahay haddii mar labaad aan iselnay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama siyaasi Soomaaliyeed oo dalkana muddo joogay aad tahay, Soomaaliduna ay wada taqaan, muranadan hadda jiro Hiiraan kasoo cusboonaaday, awalna Jubbaland ku ekaa, idinka ka mowqif ahaan xaggee baad ka taagantihiin? Mase isku daydeen weli inaad dadkaas iyo dowladda dhexgashaan oo aad isu soo dhaweysaan?
waa su'aal wanaagsan, laakiin waddanku dastuur uu leeyahay uma baahna xaarjada iyo inaan anagu wax dhex galno, inaan isku jujuudno ma baahna. Kaliya waxa loo baahan yahay waddanka in la apply gareeyo constitutionka waddanka u yaalla, in la dhaqangeliya loo baahan yahay. Mustaxkaada xildhibaanka markii uu hadlayay waxaa dhawaa waxyaalo badan inuu si iskugu dhex qasay oo marna uu leeyahay dowladiya saxan, mar uu leeyahay may saxnaa, mar uu leeyahay shalay mowqif ka sanqabay. Aniga waxay ila tahay meel gobernatore iyo lix bilood iyo maamul in dowladda magacaawdo buugga ay iyagu ku shaqeeyaan xildhibaanadu haystaan hadda waddanka dastuurka waa meel ay uga qoran tahay labaad. The second one, haddii xataa la dhihi lahaa maxaa lix bilood la qaban karaa, dadku maogtahay waxaa rabaa marka environment-ga inaan la inkiraan la rabo dadkani ku nool yihiin. Hadda lix bilood haddii nin meel loo magacaabo, inkastoo sharci darro tahay totally oo dastuurka aanu qabin oo dastuurku u leeyahay gobol kasta ay maamulkiisa asagu soo doorto, haddana daruufo way imaan karaan aan suuro geli karin bil iyo laba iyo saddex wax inay suuroodaan, waayo waa ognahay dhibaatada ku xeeran. Laakiin waa sharci darro. Ha yeeshee muxuu qaban karaa lix bilood qofka asagee lasoo magacaabay? Gobol dhan maamulkiisu ma aha, gobernatoraha ma aha, waxaa jira gudoomiyihii degmooyinka kala gedisnaa gobolkii, waxaa jira degmooyinkii oo ka wada maqan. Inta gobolo hadda la xoreeyo waxaa laga joogaa caasimad goboleedyada laga joogaa, waa wada maqan yihiin degmooyinkii. Ninkaa la magacaabay ma wuxuu hogaamiyaa dagaalka laguna dagaalamayo si degmooyinkii dib loogu soo celiyo? Ilaa gobernatore gobol waaye, gobernatoraha baydhabo ama gobernatoraha beledweyne ama gobernato ma aha, ee gobolka dhan ayuu u yahay. Ma administration u dhisaa oo qaybihii booliiska iyo degmooyinkii iyo xisaabiyihii gobolka? Marka waxay la tahay arrinkaasi inda farcaad kalaasi ku jira, iyo in dowladda madaxdeeda sare cid ka wakiil ah inay siyaasadda dhinacaas ka fiirinayso, qof ayaga ka wakiil ah oo siyaasadda gobolkaas u matasha inay meesha u dhisanaysa meesha kacad, ee aanay ahayn in maamul dhisa lix bilood maamul laguma dhisi karo waddan noocaan oo kale saan u yahay, waana sharci darro marka sharciga loo firsho. Midda kale saaxiibkay wuxuu ka hadlayay wuxuu lahaa guddi baan samaynaynaa xuduudada gobollada la kala saaraya. Markii soo kala saar xuduudada gobolladu waa kala saareen, horta ciddii hadee gobol kale haysa oo 18 gobol ahayna iday u taalla oo dee ma naqaan qararadii soomaaliya dhul kuma soo darsoomine, waa intay iyada unbay tahay 18 gobol xuduudadu waa kala cadyihiin. Imanka gobolka Baraadiroon aniga hadda kala hadlayo wax yar 3 kilometer meel ii jirta marka la gaarto shabeelada hoose la gelaya wax la gelaya degmada Afkooye, xaggan markay dhinaca kale la aadana waxa la gelaya shabeelada dhexe. Markaad dhuusumareeb joogto aad maxaaleeto galbudud joogtana, markaad dhinacan aado hiiran baad gelaysa. Marka xuduud isku darnoo jirta gobollada waa la kala yaqaana, laakiin waxa xaqiiqa inay u baahan yihiin in la nidaamiyo, in uu tago baarlamaanku, in maxaaleeto registration waayo Soomaalidu iska guura gobol walba isla degan tahay. Xaqiiqatan aniga dadka u ololeeya in federaal la noqdo xilligan maan ahayn, laakiin haddana lama huri karo qolihii waxaan soo qoray baan soo qoray, laakiin federaalka dhig uu leeyahay ummadda hadda ka bixi karta mali lama huri karo. Laakiin nimanka hadda madaxdaahay iyagoo dastuurku sidan yahay ayay apply gareen madaxtinimada, way heleen dowlad bay dhiseen, wasiirre ku shaqalahay u sameeyeen, guddiya baarlamaanku u sameeyey, waa garta marnaba nimankani aanay federaal systemna aanay rabin, multi-party systemna aanay rabin, dasta inay meesha iska fadhiyaan. Markii 3 sano u dhamaatan attestation iyo Kampala account iyo Jibuuti account wixii la yidhaahdo loo raadiyay rabaan. Waa gartay gudoomiye, laakiin hadda waxaad muddaa dad badan oo doodaya inay ku doodayaan, maadaama hadda saddexda nin ee hoggaanka dalka haysa ay heshiis yihiin, ma waxaa la rabaa isqaqabsigii hore oo la bartay baa dadku qaar ku doodayaan? Marka aragtidaas adigu xaggee ka taagan tahay? Ayagu faan bay u arkaa, laakiin anigu waxaan arkaa qalad. Saddexda nima waddanka haysta heshiis inay ahaadaan looguma talagelinaya, nin waliba hay addiista inuu kula xisaabtamo midka kale loogu talagalay, saxna ma aha. Saddexda nima, saddex nima saaxiib oo iyagu danaha qaranka saaxiibka ah inay ahaadaan maaha, waa inay saaxiibku aadaan fulinta sharciga. Hay-adda baarlamaanka waxaa laga rabaa inay la xisaabtan darta hay-adda fulinta. Marka saddex nin maaha, waa ka weyn tahay Soomaaliya saddex nin iyo
hadda siyaasadda Soomaaliya ama gudaha noqoto ama dibadda noqoto gudoomiye adigu seed u aragtaa maadaama adigu aad tahay ugu dambeyntii maadaama aadna hadda ay xilli dambe ku tahay ee gudoomiye Cabdullaahi waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga ka isbahaysi ahaan siyaasadda Soomaaliya ma un waxaad ahaanaysaan kuwa daawada mase kuwa hadal kaliya ku eg mase kuwa isku daya in ay wax alla wixii ay toosin karaan ay toosiyaan oo arrimaha ay dhexgalaan absolutely ma daawanayno mana daawanno waa toosinaa waana saxnaa waxaana qorsheysan inaan dalka hogaamino oo waxa loo dhisaa xisbi siyaasadeed wadanka inuu xukumo haddii aynaan xukunka helin sida hadda aynaan u hayna macnaheedu ma ahan inaan fadhino laakiin waa saxaynaa intii ay iyagu saxitaan oo arkayaan marka daawo shardi wadanka ayna dib ka dhacayada waxa ka timid mana daawanayna waa toosinaynaa haddii la tagaysa xataa manaan baxeen abaabulaynaa cidda khaadkeeda loogu qaado waxaan maxay ahayto ka qayb qaadanaynaa debate-ka kan oo kale wax lagu saxayo marka ma daawanayno waxaan ugu joognaa wadankayga inaan aan aragno wadankayna oo nabadgelyo ah oo dowlad sax ah oo shaqaynaysana oo halka 4.5-ka ka gudba oo axsaab siyaasadeed oo hirgasha oo yacni dadku qofka siyaasadda rabaa xisbi furta ama xisbi ku soo galo oo laga gudbo yacni systemkan qabaliga ah oo aanahayn yaa wax qaban kara yaa reer ka jooga ah marka ma daawanayna waa toosinaynaa wixii contribution ka geysan karaan ka geysanaynaa waa ka hadlaynaa waxaan hadda waqad u dirnay baarlamaanka inay maaragtaa noo suura geliyaan inaanu ka hadalno ra'yigeena aan baarlamaanka geyno waxay nala tahay waa ka sugeynaa jawaabti
marka ma daawanayna mana daawanayna waxaana waxa ka jira waana toosinayna hadii la yiraahdo in badanna waa ka hadalnay dad ma waa laga soo gudbay xilliga gacanta laga hadlayo xilliga afka laga hadlayo la hadli lahayd waddanka maraya aad iyo aad baad u mahadsantahay gudoomiye cabdullaahi hadii ilaahay yiraahdana marar kale oo badan waa wada xariiri doonaa kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha isbahaysiga nabadda soomaaliyeed cabdullaahi sheekh xasan oo isagoo muqdisho jooga khadka taleefanka noogu waramayay ayadoo barnaamijkii uu wax yar ka harsan yahay ayaa waxaanu rabnaa ugu badnaan 3-4 qof inaan khadka taleefanka aanu ku soo dhaweyno qof walba oo na soo wacayo waa inuu anshaxa iyo asluubta ilaaliyaa taleefishinkeenu iska gaabiyaa si aanu isu maqalno assalaamu calaykum maxamed oo london naga soo wacaya assalaamu calaykum maxamed salaam waraxmatullah ayo walaalkii adaan ku sugaynaa aragtidaada adoo noo dhaqsanaya wani waxaan inaan ka hadla rabaa maaragtay soomaalidu maalmahan way isku weeraragtay ha waa ku maqlaa waa lagu maqlayaa soco aragtiyeeda waxaan rabaa waddankayga oo nabada oo ummaddii maaragtay isqabqabsiga uu ka baxo maxamed ha wada walaalow hadalka marka qolo walba qof walba inuu masoo tago 4-2 saacaan mucaarad ba ahaano oo la feesteesto waa laga wanaagsan yahay waxaan jeclahay in ummadda soomaaliyeed ay nabad ku noolaato 2-2 sano waan ugu filan tahay mucaarada iyo isdil dhigdaadin wixii hadda ka dambeyna waxaan jeclahay in nabad lagu noolaado oo maaragtay ummaddu raacdo aad iyo aad baad u mahadsan tahay aad iyo aad baad maxamed u mahadsan tahay kaasina wuxuu ahaa maxamed oo london naga soo wacayay qofka xiga barnaamijka caawa iyo samsad waxaa nagala qeyb galay xildhibaan daahir oo ah nin xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka ahna guddiga maamul samaynta iyo ammaanka xasan oo hole naga soo wacaya xasan assalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatuh shiina waa ku salaamay adiga iyo xildhibaanka guddoomiyaha nabadda intiinu waadin salaamay waa kaa qaadna walaalamna waa ku salaamay arrintana waan la socday horta aad iyo aad aan ugu xunnahay soomaaliya inay maalin walba marxalada culus sii gasho oo shacabka soomaaliyeed murjiyo waqtigan xaadirkana markaan fiiriya anay fikradayda soomaaliya waxay ku wanaagsan tahay xukun military in lagu soo rogo waayo mid walba hadduu yiraa qabiil walba meel ka qayliyo jubbaland waan aragnaa dhibaatada ka taagan hiiraan berlin waxaa ku xigsanaya gobollo kale dowladda sidaasay ku burburaysa marka dowladda waxaan kula talin lahaa in sida ugu fudud xukunka gacanta ay u geliso militariga ilaa waddanka nabad uu ka noqonayo baarlamaanka la fadhiisiyo wasiirada ayna shaqeyn xukun militari waddanka lagu wareejiyo aad iyo aad baan u mahadsannahay xasan way fiicnaan lahayd ciidamadaas inaan haysano nasiib darase ma haysano khadka xiga ayaanu qaadanaynaa haddii ay cid ku jirto barnaamijka wuxuu ku saabsan barnaamijka ayaa wuxuu ahaa mid ku saabsan caawa wareysi aanu la yeelanay xildhibaan ka mid ah guddiga ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamul u samaynta arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka xildhibaan daahir iyo guddoomiyaha isbahaysiga iyo nabadda guddoomiye cabdullaahi oo labaduba aanu ka wareysanaynay siyaasadda soomaaliya markay noqoto gudaha iyo dibaddaba iyadoo labaduba ay qolo kasta ay aragtidoodu ay sheegeen xildhibaanku uu caddeeyey mowqifyadiisa iyo waxa uu sharciga yahay iyo assalaamu calaykum luul oo manchester ah calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal ayo walaashay walaalkay waxaan rabaa 3 eray inaan idhaahdo wartabar marka ugu horeysa adiga iyo telefishinkaba waa idin salaamayaa iyo rayiga qurux badan aada soo jeedisay waxaan rabaa 3 eray inaan idhaahdo mid inaan dowladda idhaahdo mid inaan idhaahdo xildhibaanada midna inaan idhaahdo guddoomiyaha isbahaysiga nabadda midna inaan idhaahdo dadweynaha soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in laga wada taliyo samaha iyo wanaag tan dowladda aan leeha waxay tahay dowlad waaye waa ina dadka ku jira dowladda hadday yihiin wasiiro wasiir kastaba wuxuu ku dhisan yahay 4.5 ama gobolaysay gobolkiisa waa isaga oo gadaashiisa ay ku dhexan yihiin ku safan yihiin waa inuu keena haddii kalena uu kursiga iska degaa tan labaad ninka xildhibaanka ah ee raba
إن أو ودن كهدك دو دوينها أو مسؤول كيحي الصادر أو كرسيب أو كفر ليه حل دبان لمو وإنو أساقنا أرنت أي ربان أساق إيو دولة دا إيو مسؤها يدوينه يسصادر وإن إلا بادا بقبل كودة تغان أي كتلغمان أي دولة دا مدى حيشكو غيما دا مركة شرعي وحي الربان هدي واحد سوساريهين هدي واحد سيهين دولة دا أيقو أفقان سن كان صدحات وحيك هاي دوينها الصوماليا meel kasta ay joogan waa inay dawladooda iyo xildhibaanadooda u gaansamaan gudoomiyaha isbahaysiga nabadda asagana waxaan leeyahay gudi ahaan tooda wuxuu yiri nabad galiyada wuxuu ku eedeeyay dawladda Soomaaliyeed maanta waqti lagu eedeeyay lama taagna waxaa la taaganayahay caanadaas dabaqafta si loo badbaadin lahaa bulshadaas maanta dhibaatada haysata oo ah asaga wuxuu yiri dawladda meel 7 kilometer u jirta ayay joogaan shabaab qolada calamaha madow buu yiri okay haddii sida ogyahay gudoomiyadan waa xisbidan waa mise wax ugu qaban waay maxaa hooyo dhiiltami waay mise u nabadeen waay maxaa loo qaban waay ilaa waa qaran dumisay luul aad iyo aad baad u mahadsan tahay taasuna waxay tahay luul oo magister ka soo hadlayso haddii jirto cid kale oo khadka taleefanka ku jirto barnaamijka caawa waxa uu ku saabsanaa aan uga hadlaynay wareysiyo aanu la yeelanay laba mas'uul oo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed kamid ah kuwaas oo kala ah Xildhibaan Taahir iyo gudoomiye Cabdullaahi oo labadooduba ku sugan magaalada Muqdisho oo khadka taleefanka aanu ku wareysanay Xildhibaanka waa gudoomiye ku xigeenka Cabdi Faarax London assalaamu alaykum Cabdi السلام ورحمة الله هيا ولا هيا ولا بخامس كعاب حقوق سابسية ولا لو هدا لسعون هدا محاكم هذا ولا وما هاد سنتهاي خدك حيقا نقاضنا هنا هاد برنامج كعاوة وحاقو كسابسنا ورئيسي أنو ليالنا إلا بدا مسؤول عن هوري أصور شاقي وحانو كسابسنا سياسة دا قداها سوماليا قارهان قبل دا جبوينكا إيو هيران وحيابا هاد كتاقن iyo khilaafka soo baxay ayaga iyo dawladda u dhaxaya iyo siyaasadda dibadda oo Soomaaliya Maxamed Abshir oo Birmingham Maxamed salaam aleekum adeer nabad iyo adeer xiyaad adeer alxamdulillaah haye fikradaada soo gudbi ma taa ku gudbiya haa waa ku jirtaa khadka haye soo ninka kuma xigo maya adiga lagu sugayaa Maxamed Abshir haa ee ka markaas ka gaabshay walaal waxa weey fikradeed waxa weey salaam aleekum aleekum salaam raxmatullahi barakaatu adeer waxa weey in fikradeed waxa weey adeer waxaan in waxaan leenahay dawladda Soomaaliya markay dhalatay waanu taageernay si fiican baan u soo dhaweeyney waanu hanweyneen shacabkuna waa shacabkeedii muddo badan baan dadku dhibaateysnaa marka waxaan doonaynaa dawladdu inay tixgeliso dadka rabitaankiisa inay tixgeliso waa shacabkeedii een marka weyn jacal waxa jacalay inay tixgeliso dadka rabitaankiisa hadda waxa arkay beeshada barweyne waxa ka taagan Jubbaland waa ogeydeen kuwa kale waa soo socdaan mar iyo wax qaba Maxamed Maxamed Abshirow Maxamed Abshir haa assalaamu alaykum alaykum assalaam rabitaanka ka hadlayso waa rabitaan noocee ah walaal rabitaanka ka hadlayo walaal waxa weeye dadka in federalism ay waxa kan haa aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee kaasina wuxuu ahaa Maxamed Abshir fadlan dadka waxaan ka codsanayaa telefishinkan iska daayaan khadka telefoonka ay nagala socdaan hadii ay jirto telefoonka xiga khadka xiga ee barnaamijkan caawa waxa uu ku saabsan yahay sidii hore aan u sheegnay Warsan oo London assalaamu alaykum Warsan waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh haye Warsan adiga qofkii ugu dambeeyay oo nasiib u yeeshay aragtidaada soo gudbi walaalay walaal waan ku salaamay adiga iyo TC-ga iyo shaqaalaha dhan annagana sidoo kale waa ku salaanay Warsan dhamaantayada salaam kadib waxaan rabaa walaal inaan ka hadlo horta TC-yadu waxa weeyaan meesha dadka bini'aadamka sidaad ogtahay Soomaalidu waxbay dhageystaan wax ma akhriyaan waxay dhageysiga marka walaalo iga raalli ahaada haddaan idinka u idinka wax idin eedeeyo waxaa fiican in aad
Soomaalida wixii anfacaya iyo qofkii wax qabadkooda wada warkiisa u gudbisaan because dadka Soomaalidu waxa ka luntay jihadii waqti badan oo hadda la xisaabi karin marka dawladdu waa idinka iyo tiisiyada meesha ka shaqeynaya qofka qaldan waa la saxi karaa taas idinkan idinku leeyahay waxaan kaloo rabaa ninka guddoomiyaha ururka oo xasan sheekh la yiraahdaa cabdullaahi sheekh walaal asaga waxaa laga rabaa meesha nabadiba faraha ka baxday uu leeyahay dawladdu wax badan bay qabatay arrimihii dibadda bay soo celisay hawadii bay soo celisay baddii bay soo celisay dadkii badnaa oo dayacnaa oo soomaalida ahaa oo meel walba ama South Africa ama Yemen ama meelo kale ku dayacnaa inay wax u qabatay isku dayeysa weliba iyadoo dadaaleysa marka ma ahan meesha xun wax walba in laga fiiriyo inuu meesha fiican ka fiiriyo warsanay horta sideedaba TV-yadu waxay u furan yihiin wixii khaldanna inay dadka tusaan ay u sheegaan wixii saxsanna inay dadka u soo gudbiyaan ayaga waa gudbiyayaal horta arintoodu tan labaad guddoomiyaha arinta uu ka hadlay waa nin siyaasi ah waa nin meeshii magaaladii Muqdisho jooga dawladduna shaqadeedu ma aha arrimaha dibadda oo keliya waxaa ka muhiimsan arrimaha dibadda arrimaha gudaha marka gudihii ciladaha jira haddii uu sheegay guddoomiyaha miyaa la eedeynayaa maya eed waxa weeye sideeda banaa waxaad adigu qaban kartid dad qof kale ka sugto wixiina adiga ay ka halaabahayaan dadkii iyo dalkiina ay ka halaabahayaan ma ahan inaad dibadda u gudbiso waxa aad qaban kartid qabo anigu dhihi mahayo qofna ha la siro qofna ha la xafiro laakiin xaq baan wada leenahay sharaf baan wada leenahay karaamad baan wada leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay warsan waxaanad ahayd qofkii ugu dambeeyey oo aanu u ogolaano inay aragtidooda caawa ay barnaamijkan ay ka dhibtaan idil ahaan waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka iyo guddoomiyaha oo barnaamijka caawa igala qayb qaatay iyo dadkii soo wacay intii u suurta gashay iyo intii u suurta gali weyday iyo dhammaan farsamayaqaanada Soomaalisaat idil ahaantood dhammaantayada waxaan idinkaga tegaynaa amaanada alleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.